السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي دقالي كسو دوادا جنالكي مستفريحة جنال كسو دوادا شير إيه لايك إيه كومنتي أدبا هاسنتين maanta waxaan sameysanaynaa cabitaan nafta u roon oo waxtar badan jirka u leh oo maxaa la dhahay isku qabooji ah marka soo dhawaada cabitaanka sameysanaynaa waxaa waaye beetroot iyo tufaax iyo waxyaabo kale isku daray iyo raqay mid ka sameysan soo dhawaada halkan waxaan ku haystaa kusoo qaatay 2 xabo tufaaxa iyo beetroot iyo passion karoot sinjibiil jab yar ah marka intaas waxaan rabaa hal cabitaan inaan ka dhigo marka cabitaanka waxaa waaye intaan hadda laga sameynayo fitamiin badan ku jiro bahalkan beetroot kala dhahay aad u fiican yahay qulqulka dhiiggu siyaadiya aad u fiican yahay karootkana waa loo ogyahay asagana wax alla wuxuu sameeyo marka inta hadda ku darstaan ku dhahay cabitaanka ku darstaa ku shiidisid waxaan ku dhahay iyo skin care waa isdeynaysiin aan ku dhahay waxa la isma mariya dhan gudaha ka soo nuur oo caadi ah waay marka aad u macaan yahay aad u fiican yahay caafimaad ahaan hataa marka la tijaabiyo soo tijaabiya marka channelka subscribe dhah share like iyo comment aad baa u mahadsantihiin channelka bariyan hoos u dhici haya waa la yaabana hoos u sii socdaa wax oo like ma laha fiirsasho ma lahan ma aqaan bariyan si waa la igu dhagan yahay waa fahmi laahay marka bariyan waa la heestaa la iga fajiyo gaalada igu dhagane hoos u dhacsan bahalka marka ma aqaan life gal iyo waxbay isoo dirdirayeen bariyan dhan inuu fiiskeyga hoos u dhacsan yahay arkeen marka share iyo like ii sameeyo waa ku mahadsantihiin haddana waxaan fiiqanaynaa beetrootka waan soo fiiqay beetrootkii karootka fiiqanaynaa waxaan rabaa markaan karootka fiiqo inaan maxaa la dhahaa passionkana aan weel ku hagaajiyo marka intaan hadda hagaajinayaa marka waa isku soo laabanaynaa intaan ka hagaajinayo haddana jarjarkiisu waa dhameeyay passionka waxaa ku shubanayaa baaquligan intaa ku diyaarsanaya inta kaletana baaquligan iskugu geynaya ayagana intaan kaletana koraa ugu daraya marka uu ku dhex shiidaya marka isla socon insha Allah hadana baaquli kale tan ku diyaarsanaynaa inta kale inta ku soo jarjarnaynaa marka intaan aan ku jijiro dhamaantood marka hore waa soo dhaqay waa soo nadiifiyay intaana marka inta ku soo jarjaraya dhamaantiis bacdi makiinada ku shubanaya waan soo shiidi doona marka waan isla arkayna insha Allah intaan waa yara boobsiis waxaa boobsiiska ugu furay waxaan isdhahay muuqaalka maadaama laba cabitaan uu yahay wuu dheeraanayaa saasaa boobsiiska ugu yara furay marka
inaa wax ka fahantaan rajeynaa insha Allah. Intii aan ka sameeyay hal waala kusoo diyaariyay. haddii aad rabto kaaroodka iyo beetroot bas samaysan kartaa. adaarta beetroot iyo baashoonka, adaarta kaaroodka iyo baashoonka bas laakiin inta ma kala dhacaan. shay kasta oo meel buu qaabilsan yahay. waa fitamiino borotiin aad u kala dhicin ayaga dhan. marka jirkaaga nafaqeyso waaye, ilmahaaga nafaqeyso waaye. marka nafaqo aad u fiican. intaan walaal ku diyaarsanay garaafooyin waxa ku shubanaysaa waxa gashanaysaa fridge-ka. caadi ma ahan. marka korna waxa ugu darayaa jab sanjabiil ah. sanjabiilka ma raba inaan ku badiyo. jabkaas yar leen ku darayaa. marka jab kale waa ka reebay intaas sirta bas aan ku darayaa. iyo intaan oo beetroot ah. marka beetrootkan ku badiyay. beetrootku waxa ugu badiyay wax tarkiisa ogahay baalkan aad u fiican yahay. wadna garaac iyo daal iyo maxaa la dhahaa murqo xanuun iyo lugu xanuun iyo meel xanuunaysa dhan iyo adiga isdeynaysa. baalkan hadaa subax kasta galaas ka cabto, maalin kasta galaas ka cabto ama 2 galaas ka cabtid, xogaho dadku waxay ku yaranacaan wiira shiirshiira shirkiisa. laakiin hadii aad ku darsatid baashoonka iyo waxa ku darsatid waa xogo inuu fiican yahay u maleynaa. markaas uu shiirka baabi'inayo. marka hadda makiinta ku shubanayna waa soo shiidanayna waa isku soo laabanayna. haddana waa soo dhameynay barafaa ku darayaa. cabitaanka lagama sheekeyn karo wallahi macaankiisa dhadhankiisa. intaasoo qudaar markaa meel isku geyso ama kan kaliisa cabi kartaa xataa beetrootka. wallahi wax aad u fiican waaye masha Allah. haddana kasaana ku soo dhameynay garaafadeena ku shubanayna hawshiisa si noogu dhamaatay. waxa kala diyaarsanay waxa kor kaga daraa hilmaamay 2 xabba liidhanaan soo miiray oo raba dhadhanka inay sii badiso iyo vitamin C waa ayada naftirkeeda aad u fiican tahay. marka liidhanaan 2 xabba kor kaga daray. marka cabitaankeena hadda saas uu noogu dhan yahay. marka hadda kadib waxaan diyaarsanaynaa raqiga qasanaynaa. maxaa la dhahaa wixii kale waa isku soo laabanaynaa. haddana laakiin raqiga qasanaynaa. intaan raqigan soo qaatay raqi nadiif ah waaye ani aan hubo iska soo fiiriyay. marka raqiga biyo la dhigayo dhowr saacadood biyo la yaalaya. marka waxaan rabaa inaan raqiga biyo la dhigo aan soo laabto soo qasmo. haddana raqigan diyaar waaye. wuu isku dhaxmilmay isaga dhanba. marka waxaan rabaa bacaan gacan soo gashtay maadaama cilaanku aan hadda aan marsaday oo cilaanka diidaa inuu iga dhaxsay milmo. waxaan sameeyay maadaama cilaankan one time uu yahay baca gacan soo gashtay. waxaan rabaa inaan si fiican u jijibiyo kabacdi oo miiro. sokortiisii waxa ku darayaa kan iyo barafka aad u macaan yahay. marka lagama sheekeyn karo. asoo saan ahna dad baa isku qaras bixiyo caloosha inay baxdaa loo cabaa. laakiin saan cabitaan waa looga dhigtaa aad u macaan yahay.
haddana saas aan kusoo dhameeyey sokoraan kusoo daray waxaan rabaa inaan sokorta ku walaaqo kabacdina aan baraf ku daro kabacdii dhanaankii zaaid noqonayaa biyo kale aan kor kaga darayaa si dhanaankiisu uu markaas u yaraado baraf waa ku darsaday marka intaasaa rabaa asagana inaan ka sameeyo cabitaan aad u macaan waaye naftu ku qabooji waaye aad u macaan soo dhawaada sidaa u sameysta soo tijaabiya aad baa u mahadsantihiin channelka subscribe dhaha share iyo like iyo comment aad baa u mahadsantihiin intaan muuqaalka ku kulmayno السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.